هويدنا السجارة يا أي آدي آدي آد بقول نحبايين أو ما يتشعلين هويدي شيخات باي حيدو قبر دي وح حمانة أنا كنت باي حيد مركا وحا قول نحبايين قبر اسكاد تكتو دانتي هذا خفافت اهيد وعروت هذا نسكها هسا تما دامي دي تحقي إلها ويمدي أه. بشير نمو ده هالكات سنو قبل آمتا مركاني يو صدح ذا إنا موض إن لبضي صدح العيانة ولا لها نحي أه. marka aniga ugu yaraa saddexda kalena way iga waaweynaayeen. أه. Kadib waxaa dhacday haddii aan markay iga tagaan saddexda ciyaale iga waaweyni aan guriga ku hadho waxaa dhacda amba haddaan isku kaajo ee xaggii wax layiga bedeli lahaa amba xafaayad amba wax layiga bedeli lahaa waa la igaraacaa. أحسن عبد سمديقا هاي waa la igaraacaa waxaa laygu dhadanayaa maxaad iskugu kaado doobtimaha la ijiidaya waxaa la iseexiyaa meel dhulka habeenka xidhaag dhulka la iseexiyaa meel gidaaro calashaan oon day ugu habooneyn maadaama ilmo yar ahay. هاي kadib waxaa dhacday silciya dulxumadii baan ku koray adigu xoogaa kula ekaaday. Kadib waxaa la soo doontay gabadhayadii weyneyd oo waxaa soo doontay gabadhiiga weyneyd oo waxaa soo doontay wiil curyaana oon socon karayn. هاي kadib markay aragtay dhibaatadan ku suganahay ayay darteeda u gashay oo iska aroostay wiilkii. markay aroostay gabadhayadaadu markay umush sida ay umushay iyaduna way umul aroorto way dhimatay. إلهنا حريست هاي kadib waxaa dhacday in waxaa la yiri dhakhtarka meydka ha laga soo qaado oo waxa dhimatay heblaayo. kadib halkii meydka laga soo qaadi lahaa ayaa waxaa dhacay waxaa la yidhi maadaama reer abtigi tihiin dee meel meydkii lagu meydho oo lagu astro keena. adu calaa kulli xaal qof kasta oo reer abtigi ahaay oo da hooyada kasoo horjeedaba guryihii way xidheen dhammaantoodba. Yeah. عليك السلام شو هذا؟ هي reer abtiga dhammaantood haddaanu ahayn ee abtihaalada ee habaryaraha wixiiba waxay xidheen gurigii lagu maydhi lahaa walaashii midkeeda. هي kadib waxaa dhacday hooyaday ayeyday oo meesha joogtana ay meesha joogay maadaama midkii la waday oo dhakhtarkii la yidhi maadaama midkii uu aan qofkii uu dhintay hala saaro dee meel ha lagu maydho dee bini'aadamkuna dee magaraansa hadduu dhintay in hore loo aasa weeyaan. Hey. adu calaa kulli xaal guryihiiba soo xidheen guryihii marka soo xidheen deedna meydkii waa laga soo qaaday meeshii guriga horteeda la dhigo waxaa la yidhi dee aasa meydko adigu waa isku tuurtuureen may kaa kale may gurigaa kale may gurigan kale may gurigan dadna waxaa dhacday bilaadan daa inuu eygii meesha jooga xitaa ooyo maadaama meydka la isku tuurtuura. Walaashaa markaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Haawa walaashe. Hey. kadib marka la isku tuurtuura waxaa dhacday inaan anagu marar dilaacaan ooyo oon idhaahdo walaashaye aan ooyo dee inamadayadu ooyaan labadayadu inamood meeshu waxaan ku dhahay dadki jaarku ooyaan idhaahdaan anaga gabadh kamid ay soo booda jaarkay tiraa anaa aasaya anaana maydhaya anaana xilku saaraya maadaama inanteedaad habar reerkiina aad u tihiin maadaama aas weydeen ood miidkeed xitaa meel aad ku maydhaan aad weydeen ay cadowtinimo aad ka tahay calashaan hooyada hooyadood aad iyo aad baad u xun tihiin. kadib jaarki waa adigu isku gurmado gabadh guri guri kamida baa lagu maydhay meydkiiyo adu calaa kulli xaal walaashay sidii baa lagu aasay. إنا لله وإنا راجعون أو ميت هنا مال سوق بصدا وضن كيف اللي ميت اللي سكوها استمارتين وهو مصيبة هاي فدينا واحد عضي ولاك ولا شيء بحك حكتك تي إنا يربك كتك تي ولا شيء أو يكون أم الأرغرت ها كدي بينا كيرا بن حين شري أو أنا دورك علشان أحدي كدي واحد عضي إن مدام ماشي أها قبر إنه kulligood bay idhaahdaan naa kaale kaale noo shaqee naa kaale waxaan masax naa kaale anigu wari shaqee oon dhabarka ka jaban xaafadii gebigeedaba ku wareero.
kadib walaalada baan u tago, waxaan ku walaalo, waxaan rabaa labadaydi walaale, labadii garab baan ku walaalo, waxaan rabaa inaad guri anba ii kareysaan, anba aad ii caawisaan, maadaama ay isku kay tuurteen dhabarkuna xanuun, dharna ma maydhi karo, qasaaladna ma taala meesha, marka intaad ii caawin kartaan ii caawiya. هاي Kadib labadiidi walaal baa cararo, waxay yidhaahdeen deenanta yar waa ay daalantahay, wayna xanuunsanaysa, ay ifriteen inay wax maydha maahayna, wax qabatana maa, wax xilliga wax baran lahayde iska daaya. Maya maya, haddii kaleeto calshaan cuntadii waxay cunaya cunaysaan iyo meeshaad seexanaysaan ba ma waa xaaraan bay iniga tahay haddayna shaqaysanayna. هاي Kadib waxaa dhacday inaan anigu intaan ka baxsado aan shaqo tagoon u tago shaqaan raadsadan raado shaqaan u baahanay kolba guri aan tago oo raaday caawiya shaqaan u baahanay. Kadib shaqadii markii shaqaan helay, shaqadii saan iskaga jiray jiray adigu waxaan ka maqnaa 2 bilood 8 bilood meelahaas. Waxaa dhacday deenna in dib la isoo sasabo, la yiraahdo habar yar kaale guriga kusoo noqo, xagee tegi xageed aadi, gabar baati hili bisil baati meelaha ayaan lagugu xumayni, kaalayo guriga kusoo noqo. Kadib gurigi markaan kusoo noqday oon in yar joogo xogaa halkii baa laiga bilaabanaya, kaale guriga ma sax, markaa meesha waxaa joogta gabar iyaduna ay daleeno dee aan waxba qabanayno, marna dawo marsanaysa, marna wax cunaysa, marna garanaysa fadhida oon waxba ila qabanay. هاي هبلو انت بدنا نقول كده يبقى تبدين قولي يا هبلها هو يوين كده أبي ياشد أنا لسه كرين واحد دري مكرا شكرا حتى نتكلم شكرا سقف عن هو يلا هاي نقرأ دري مكرا أما كسر كرا يقولي أب قولي أنا قولي هو يدي هاي أنا مو كده وين كله هاي كتب حد عدي إنا نرادو نحبلاي كالو ولا لو حاسو شقا وإمي سقل وقرغي أبتكي وقرغي عبر رحي وقرغي أدو وإمي سقر كان مركان دمايكا كلانتاك كان مركان دمايكا كلانتاك إنتا وحان إسلاي عمتلا عن عناي عمتلا عن عناي إني علشان إني كو ديدين أو وحي يقوهان شبان علشان واحد وحب عني ميسي waxba cuni mayse, haddaan waxa qabanay adoon kaa ka shaqeynin xoogu intaanu kulli eegi ana waxaan haa ina yaro dee iska naaxsoon hilibku la kaco waxa lay odhan jirnaya tan adiga ka xoog weyn oo ka feedha weyni dee qaba oo wax ma sax haddii kalena cunto ma cunaysid feedha weyn ayaa laygu caayi jir maraaye doqontii aan waxba gaban ka qaran karayne ina tayar baa kaa qurux badan de oo kaa baleegsa u eegta tan laakiin ku darso waxa waxaas dhan kugu sameeya oo dumar un soo maha isku soo wada duuba waa all waa dumar xitaa waxa ku jirta ayeydeedu hooyaday dhar waka dumarku idinku ma isugu xun maxaa lagu sameynayaa gabadh kasta gabadhun baa xumaysan hadduu xitaa nin yahay gabadh baa u soo raacda hey kadib habeenkii markaan daalo oo aan hooyada xasuusto ayaan isku ooya meel baa isku fadhiista markaan daalo guriga kasoo shaqeeyan cuntada yar inta yar aan cunayo fadhiista aan ooyaan ooya habeenka markaasaan dhaalo hooyay bartaas adiga tagta maxe ma dadka xun baad igaga dhex baxday hadaasaan mooday oo adigu dhibaatay iyo waxaan adigu markaan daalku iga boqon yara seexda haddana subaxii salaad horaa laygu soo kala halkan iskool ka dhigan lahaa la caawin lahaa dee ina yar isku filan aan noqon lahaa shaqa madaxa ii geliye. Kadib waxaa dhacday kadib inay igu dhahdaan ayaa ma qabanaysa sooma ta kale inay marna timaha jiido marna ay sii laagto ta guriga joogta ee habar wadaagtay. Kadib waxaa dhacday inaan u adkaysan waayo intaan u galay ankoore maalin maalmaha kamid a rajanimadu iyo hooyo la-aanta waxay tahay waad dareemi doontaa. Kadib waan iskaga cararay gabadh adigu waxaan la tashtay gabadh jaarkeega waxaan ku dhibaatadaas haysta hooyana milih aabani milih walaaladayna waxaa la waxay qabanayaan ma jiraan hadday guri ii kareen labaduba shaqaystaane ciilkan kumaan jireen. Kadib waxay tiri gabadhii anaa ku shaqo geynaya igu tiri say ii waday waxay geysay gabadh ba ii shaqo geysay gabadhii baan haddana shaqadii ka bilaabay shaqadii anoo ku jira ilaa iyo 3 bilood ayaa laygu dhanaya waxa xanuunsanaysa habararta. Kadib waan u adkaysan waayo waan cararo gurigii baan ku noqday maxaa dhacayo habare maad xanuunsanaysa ayo adigu laba markaan la jooga adigu laba cisho waxaba laygu yidhi waa xoogaa yar kadibacdi habarataasidii ku dhimatay iyaduna ilaahu naxariisto amiin.
abaartay marka sidii ku dhimatay waxaa dhacday in aan markaan aan la aasnay aan wax kasta u qabanay inaan haddana shaqadayda iskaga noqo oo gabadhaan u shaqeeya ay ahayd gabadh dee hooyadeena ay noqotay aabaheena ay noqoto ay caawin jirtay intay caawin karto. Kadib markaan iskaga noqday gabadhii waxay booskii aan galay ay calashaan rajinimadii bay dareentay xanuunkeedii. Waxay igu tiri walaal raalli ahoo maxaan ku dhahaa wax kastaba way iska dhammaanayaan inaga isu heshanayna inaga hooyo aabba isku noqonayna ayayaanu haynayna iska joog haye. Kadib gurigii baan kusoo noqday dee faamilkayga meelna kama tegi karo. Kadib waxaa dhacday in haddana inantii haddana ay ayeeyay iga jeclaatay garabka ii saarto ay tiraa calashaan tan anigaa dhalay tan inanteedii fariidaa dhashay tan inanteedii wanaagsaneed baa dhashay adigu waxaa tahay qof xun baa tahay. Kadib waan iska fadhiista adu dhibkii kaleetaan la kulmay dhibtii kale markaan la kulmay kolbu ay waxba igu dhufataa islaanta waxaan ii qaba kan lugta ii qaba kan ii hagaaji kan ii hagaaji waan daala sidii sideedii oo kale. Waxaa dhacda deedna walaalka inuu gabadh soo guursado gabadhii sidii loo waday waxaa la keenay guriga ay habartay ka dhimatay. Kadib gabadhii ba ay caawisay oo hadday kareem noqoto hadday dhar noqoto hadday wax noqoto ay caawin jirtay garabkayga istaagi jirtay. Markay arkeen gabadhii inay caawinayso kadib waxaa dhacday haddana inay gabadhii ay gurigii iyo walaalkii inay gurigii ka mustaafriyaan ay yidhahdaan dhaqso guri ka doono imikaba naga baxa. Gabadhiina ay colaad u qaadaan ay calashaan ay ku degdegaan ay caacayaan ay ku boodaan ay timaha qabtaan ay biyo ku daadiyaano dee gabadha reer baa dhalo dareerkooda uma adkaysanaya. Kadib gabadha hooyadeed baa u sheegtay waxay ku tirsay saasaa ku dhacday saasaana igu dhacday dee hooya gabadhii hooyadeed baa qayliso tiri guri imikaba soo raadso gabadhii sidii baa deedna la iga raray dimaashadeedii fiicneyd. Kadib waxaa dhacday inaan u baxsado oon dimaashida soo caawiyo markay ilmo dhashay oon markaan soo caawiyey oonan loola jooga ayaa layidhi waryaadaheen ina walaaladii la iqaniisiyo layidhaa waryaadaheen walaashiin waxbay cuntaayo waxbay cabtaayo nimanbaa habeen iyo maalinba saa u wata nimanbaa habeen iyo maalin saa u wata walaashiino guriga dimaashidiin ayay ugu yimaadaan nimanku wax alla waxa dimaashiya iigu yimaadaa ma jira aniga gabadha walaakay qaban dar ilaaha u walaalowni unbaa guriga wada joogna mar kasta. Kadib waxaa dhacay halkay hubsan lahaayeen ayuu kii walaalkay iga weynaa intuu loox soo jabsaday ayuu idilay oo iqaraacay guriga dimaashiday oo meel kasta igu dhuftay. Kadib ana ooyan kuri maxaad dilaysaa iyo ciyaal yarar baa habeen kasta kuree baa kuwadataa layidho oo guriga dimaashidanaya adiguna dimaashidii kurinaya adna maadan xushoonin waxaad walaashi maxaad kolbanin adigu shukaaminaysaa. Kadib gabadhii baa tiri war ana waxba uma shukaaminaye gabadhu waa walaashi oon caawinaya adu gabadhii wuu jiida wuxuu dib ugu celiyey gurigii kale markii hore laga keenay ee la dili jiray anuu igu celiyo gurigii markuu igu celiyay haddana waxaa laygu dhanaa shaqeenaa waxaan qabanaa kan qabo kolba mido abtigeeda qabayba marna waxaa ka horay cuntada marana igu silcisoo tiraahda na bariiska distida ku jira kasoo xago uu dhammaada kii halkan haaya hey waxaasu dhibaataa markaa waan gartay faamilkaaga waa kasoo dhamaaday kadib maxaa dhacay. Kadib waxaa dhacay inay idilaan ay iskuulkay tagaan inay idilaan biyacabo walaahi waa nolol adag weyaan maadaama gabadhahay nolosha adag baa iskaga soo karay inay idilaan ay magaransa ay gumaystaan. Kadib waxaa dhacday inay gabadhii ay nin yeelato gabadhii kaleeto ninka kaleeto ninka habartay dhashay.
كدب انه ابتيجا يجا تشعل هذا قبردي و ابتيجا خبرتين دشي يدون عقوان تهي سبب دوا انا هنا عقوان بانها ان انا تحصل عقوان بيهد هدانا وحي يجا تشعل هذا يضي يحيد و ابتيجا يجا تشعل هذا نحن مصيبين وانا تري ان قبران قبران واحد الشيء هبلايا دي في عناد هبلايا دي عاون ترتي هبلايا دي وناك سنين اني انا انو يعني معنى هاي عن سوريايو وحبا ما إراهضو او قرقي سوان وشقايا مان عاويا انتان عاون كرو كبعد بحول هذا كلبا نايا وحا ما قبطي ان تن ان ابتكي قبل نحي قلت له نايا وحا ما رميسي نا عمتدي ما دبتي نا صلاة هروين اردي حررتو اوكع اني وحي قفكري سامي جرتو ما نجرتو وحي على شان عاوة شاشة دي شارتو اللوذين شاشة دي شارتو اللوذين مسكين هاي تسعو لالا هاي واحد اللي بعتوي كاسو قارن قريقي كدي محاك قد عاي أدو كنت بحاي قد عاي إن ماشا إن ولا الكيمان ما له كم ذا أو يقتش فيو إن لقطة هاي لقطة مركو يقتش فيي إن وحلي إن وحي عاوينا أو أي أو أي له ذا نو حصل عجا حقين ككنا كوكبان كوكبان معناها إن أنت أي سكتور توران أي لقطة حد حضي إني آدي آد أيسي على شان قفي عاوي لقتي قبتنا أن إيه كبنا أواي أن ماشي كبالان بلاي أن ماشي على شان محي عاوي واي ما دامي هو يدين أين تشوغن قفي عاوي أين تشوغن ولا الكين محي ورانا ماشي كو قرونا بدا عدي كو تالا صعد كي بدنا سو كامان شاري هاي عليكم السلام قرأت سودو هاي كدي بقين أضو على كل حاجة بعد أنا مش قاين ترى بقى الصور هذه السر هذه السر هذه سي إن يا أركه بلا يا أركه بلا كدي حافظ أن أتك تري أن نبكي قبل أن مش قاين ترى ده بعد طلع ده أيا تربري هم أرجع بل هرت جورج أن قالين كسال أو قالين جورج أن لقالة بل أنا قالوا كدي أنا قيوم إيش فديا لقنا أن لا يكبن أمره إنت لا يدو طوي أيا لإمريه نورت كلياته نورت كلياته واحد اختارنا اللي يمكيني او حالا يقول طلق علينا انا مراها ساق ديالوك تو اي قرون تو كل انتو كده نورت دي ايه مرة دي سايس هو حيثنا اسكفر ديو والبيد ده دحي اسكفر ديو انقفل ايه هبلا هبلا بي ايه كان هبلا ايه وحن عنا ايه كلي ليهن نعنو وانا ايه وحم حيثنا ايه نغو وان دمينا ايه إن سوق هبل هبل هصور هبل هبل مركو صور هبل كوكينين أو ماشي إسقف دي إسقف إيلون إن دي عصادين أي قبل إيتم سيقول تريسا ما ولا الهبل أيوة كوا أي حاجات كده عادي أو الصوت الفريسة دي كده مركان قبل دي أرك أيام نسكت مرات طلع أيام نسكت أوي وقف هو يدي علشان هو يدي أتم دق كلام نقطة حن كوري دبعت تضع سائق بسطي تاسع هي سطح نوح نسميه قرماية ما يعاوني نالوك تمالو وكابن نالوك تمالو وكما كتب وين وين قيلس وين قيلس قولي جيبا كو قرع دو قبر دي وحالي قولي نغاب حمسة أدي غلفت قاعد قولي قولي قشنان كو قرعنا هتاد بيحي ويداد كشه كان كتب أدوغو قبر دي وين عررتي وحا ويا داي إن قلت دي إن دختر كي بوليس كي ويا داي حكو تريكالي نانتيري لقعان تقرون تاي إي عاوية هنكبه adugu dhaqday waxay miday booliski oo ay eegay naalug santa saan qonaysa xageed joogtay na xageed joogtay na ma idan bila aadan iyo waxta iscaawnay mid lahayn kadib adugu oo deeno xukun ma sheegi karo waxa salaayahay qofka lugta ka jawaab waatay haddii maanta runtu u sheegtay markay dadkani ka baxaan bay koo kaaga siinaya waxa aamsa marka أضع على كل حال قبل دي وحيت رانا كبايا دوغو نختر بايي قويا دي فإن لقطي والاي كباي إن قاري بالي قوكي حي لقطين والاي سو إيغي إن اتشمنتي إن كالي مركا واي اتشبتي أدو والاي كباي مركي لاي كباي كبعدي حان نقضي قبل دي علشان استاكسان أو سعطة لكن إن يار نطيسا إن وحان ديرنا قبل دي إن أبتيجي أولاش إن دشها برتاي أيا لكورسدي قوادي بايقو سوعة برتاي أوتري كالا ولا لي لكشوك ما داما إن لكورسدي كدي بحاد عضي إن أنا نطاقو ونسكلي سويرو تشوكو حوغا سلادة قوادي مالا هاتي وي سوي هادو دو قبر وراكسي باي نقطي شو محانكو دهاي قبر نين بايبا إيدياري سيو إن وحبا أدو اللي يعبسي على كل حال